علميو خوارجت الشباب كاسو اندوني انه ان دوينه الصوماليات هدي الله ويرا هذا سجوكته مركز تولى سعودسينو هرو مرادا يقعان ندا يحالدا كوسابسن دقالدا دلك كسعودا شلي حلقانو كليتو حان كهدلين دقالك كوسابسن عدقالها وان رجيني ان فرينتا سعيدتك الصوماليات قارتي ما انتو وحان رمناينا ان انلو داقنو واربحين كوسابسن هول قلوة وين oo ka dhan ah khawaarijta al-shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii la soo dhaafay hawlgallo guuleystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta al-shabaab waxaa sidoo kale to la burburiyay gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen in ay dadka Soomaaliyeed ku laayaan hawlgalladaas oo dhacay 48 saac ee la soo dhaafay. Hawlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hawlgalka koowaad waxaa la fuliyay maalintii Sabtida ee 22 bisha Oktoobar waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdullaahi Cali Caraaye Caraale oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn ma aragtay ku hayay hawlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd 3-dii iyo barkii galabnimo waxaana laga fuliyay hawlgalkaasna waaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay'adda Niisa oo muddo ma aragtay ay ku daba jirtay halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah waxaa la dhaawacay in ka badan 30 goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo hawlgalkaasi sidoo loogu talagalay ayuu ku dhammaaday hawlgalka saddexaad isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta al-shabaab waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:04 markii ay ahayd mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey markii ay ahayd 10:25 waxaa mar kale lagu celiyey 10:43 waxaa sidoo kale mar kale uu dhacay hawlgalkaasi xalay 12:00 AM saqda dhexe waxaana uu ka dhacay hawlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow kaasoo dhanka galbeed ka xiga magaalada Masaajid Cali Guduud waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayay kooxda ay khawaarijtu ku magacaabeen jabhadda oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halka ma aragtay kula dagaalamayay kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjooga lagu magacaabo Muscab Cabdulla Siney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab weerarada xala dhacay midka koowaad ee aan hadda idin sheegay midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa weerarka labaad oo daqiiqado kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saarayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah wuxuuna qaraxaas laayay oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay inta la aqoonsaday meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay laakiin intooda badan ma aanay suurtagelin in la aqoonsado maadaama jirkoodu googo'ay wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado weerarka afraad waxaa lagu beegsaday oo ah mid ka dhacay xalay saqda dhexe 12-kii maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas
مركل هالكاس يجنا محوها تلعب اللغة قاضي دولة الصومالية وحي من سنتها انت رضا دمشاد خوارجتا ورضا عن كورد نكوه الشيغي اي كورد عفايس بقول ولين مجرى تركوب رسمية ما دابا ميدتكو يجل لفتكو اي قار ولي ارورين ايان قار نددك سعطة اي ددك دولك كونو اي كو اركيان دولك هوتك اه يمالها اي هول قلدو كدعين وحانا ساكا ديغان كاللغو مغا عابو الكوثر او قدو مغالدة هذا يبال اي جيين صدن يصدح كمدا ميدتكو دي خوارجتي يهرجو غياشي عالكاس لوغ اللاي هول قلدان وحا سورتك ليي قرشو اسكدو بريدان او اي هقامين اي سيهايادان نغسكدو يسردون كقرنكا او كاشان اي ساحيبادان عالمي اه او انو غم هاد علين انو دور كودة اي قربستاق كودة اي كو قربتاقين يهين شعب اي دولة الصوماليات ان اي كان نبات قلان عدو وخوارج تاه كانات كادان دولة الصوماليات او كاشان اي شعب كيدا اي ساحيبادان عالمي اه وحاكاقو انسي ودستا دقال كاللغو عربتاق اي خوارج تا او كاسو عدا اغاك لدوان او كميدي هاي متكان حدا عان دين فاهيي iyo kuwa kale oo ka socda qaybo kamida gobolada dalka gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan rabnaa halkaan inaan fariin uga dirno dhalinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay mareen habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin hawlgallada socda waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursadii ay shalay ku toobad keenin kareen maanta ma haystaan fursada ay ku soo baxsan kareen shalay haysteen maanta ma haystaan kuwiina haysta fursada aad ku toobo keenin kartaan ha ku dhimanina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa naftiina ha waxyeelaynina ee ka soo hara idinku ma tihiin kuwa dambiyada galay ee waaweyn ee loo socda ka soo wareega hortooda meesha ay saaxiibadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiina iyo aakhiradiina badbaadsataan labada ayaad kala dooranaysaan daqiiqad kasta oo idin soo martana waa waqti idin dhaafay oo aan idin ku soo noqonayn sidaas daraadeed waxaan markasta xusuusinaynaa dhiiggiina iyo dhimashadiina ahmiyad nooma aha noloshiina iyo nabadqabkiina ayaa ahmiyad noo ah ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan dadkiina u soo noqda waxa idinka qaldamay ayaa laydiin toosinayaa akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa kadibna dadkiina ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyay oo kaleeta ay sameeyeen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo mahadsan Bushiir.